hadalada sarbeebta si yar ma ugu sheegtaa ma suba salaaxda sunna ma walaaqda sariirtana ma gudataa waajibkii ku saarnaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لهي قحليها وسلام يا ميل كستا الدون قد على سكتشوغا محليا هاي كسا دوادا نعيم برينكي شانل كيذا وانا دين مهاد علينا يا بغل كي وبغل ساد مرول بإي تاقيرتين إي سور دويسين مرنا با هاي سورة نينا نعيم ما إذن أوغا وان دين أوغا هاي وانا دين مهاد علينا يا إذن كا عيانا وحيدن كو أحاي So thank you so much عيانا دين ليا هاي انت كدن بيسو waxaan ka codsanayaa inta aanan programka bilaabin in aad subscribe channel-kayga saarto sida aad mar walba ii la socotid notification-kana in dambalaalkana aad taabato si aad mar walba u ogaato markaan video-da soo dhigo share ka taabo because waxaa laga yaabaa in qof walaalkaa kala caawiyo commenting-kana samay because of waxaan jeclahay inaan ku wada sheekaysano commenting-ka aad idea-haaga ama fikradahaaga aad ii soo gudbisid إن شاء الله بإذن الله الكريم إنتا مركا آت سميسو وحان كا عد سنيا إن آت شكوب كاك شاها سوق قادتيد ودبيدنا آت سوق دواتيد بيكوز وحان إذن هايا هيستوري أما شيكو أنا إغا نفتا دكو سابسن أو رونتي إن بدن ليسوي دي أو آن ربو إن آن إن شاء الله بإذن الله إذن كان إذن لقيب سوق سو محاد سوي سيد دي سو شيكا دا إنو بلابو إن شاء الله بإذن الله الكريم وحان ربا إنو بلابو شيكا دي een sheekada maahan runtii waa history wax way way aragnimo dhamaanteen waxaynu haysanaa wax la dhaho history ayaa boorsada weynaan garab ku sidano qof walba uga buuxo qofna si xun u soo marta qofna wuxuu u soo maraa si wanaagsan that means like history for badan aynu leenahay inta badan dadku islama sheer gareeyaan historyadooda I don't know why een laakin aniga maanta waxaan rabaa inaan historygeeda la share gareeyo historygan waxaa laga yaabaa ama sheekadan kale in aad kugu dhacday een aadan waligaa cid share gareeyin laakin runtii wax yaaba ku soo mara marka qof la share gareeyo waad farxaysaa een dibad muraajaco ugu sameeyneysaa wax walba oo ku dhacaan wax Ilaahay ku qadaray ayaan aniga naciimaan aaminsanahay een maalintii aad dhalanaysay ama Ilaahay subxaana taala uu een ku abuuray ayaa waxa kugu dhici doona dhan lagu qoray so that's why ban een u aminsana taas oo aanan maanta u xanaaqsanayn ama aanan islahayn ama aanan waxa dhaa xanaaq lama dhaa waxa dhaa lashan u naasnaasinayn waxaan idin sheegayaa dhamaantiin een qofkii daawado historygan in aanu ka hadlayn wax dhaho qabyaalad qabiil u fiican yahay waa la isku bartaa maasha Allah tabarakallah laakin qabyaalad إن هذا كحالين بقص قناة كيغاني قبيلة ذوي كحدن تاعي قبيلة سمعت الحين قصتة على ما ذي ذي ربوا قواسا ما شاء الله تبارك الله إن شيء كذا يعني دين بلابيا أنا كأوير أو قبل عمر كم هذا حسق هذا شوقة ودن كسومالي يسيب سبحان الله شوقة أيا وحاس برني ويل سومالي أه ويل كاز إن وأردت إن رغويجو إن وحي ويا قانين heer konfurka wixii xaggaas xamar ka yimaado oo xaggaas ka yimaadaba heer xamar baa loo yaqaanaa I know waa khald laakiin heer xamar loo yaqaanaa so wiil heer xamar baa la dhahaa because of that's why wiil heer xamar asbarnay marka asbarnay wuxuu ahaa wiilkaas wiil zaid qurux badan wuxuu ahaa aniga kale in dhahay gabrigaas wuxuu ahaa wiil dheer wuxuu ahaa wiil zaid umadow runtii I think inuu telefoonkaygaas uu soo eega telefoonkaygaas diyaarshay blackboard een wiilkaas maadaama wiil madow oo dheer oo qurux badan oo ahaa een the one soo sheekaysanay sheekan dhexmartay een sheekadu se noo dhexmartay een di sheegaya een wadamadaas ama wadankaas calaashan waqooyi ee runtii barigaas way ku adkayd gabadh reer waqooyi inay guursato wiil oo reer xamara zaid bay ku adkayd waa la tagoori jiray waa la eriyi jiray waa la maagi jiray haddana anyway gabdhu iyo wiilashu way isla baxsan jireen way iskuursan jireen laakiin way yare dhif bay ka ahayd I don't know why cunsurnimo may ka ahayd because dagaaladiis okay maasaa u galay I don't know but idinkan inshaallah inasoo dhiibayaa idinku ka sawirama maadaama ay ku adkayd
wiilkii marka aan isbaranay face to face usmaanal marka arag markaan isbaranaynay waa aragteen soomaaliya waxaa jiro waxa la dhaho suuqa sariibada ama meesha oo maaragtay hilibka ama qudaarta laga soo iibiyo. Aniga for example kale gabal yar baan iska hayay oo iska fuudle ama fuudle yar baan iska hayay, waxaan sameeyey sariibadan tagi jiray salaada qudaar ba soo iibin jiray, calashan qadan soo iibin jiray, qadadii wixii laga samayn lahaa ila waa aragtay soomaaliya cunto fresh mar walba la cunaayo. Maasha allah tabaaraka allah, ana waxaan sameeyey sariibadii baan aaday wiilkii adigu waan isbaranay. Marka isbaranay face to face ma u kulmi karno, waxaan ka cabsanayaa inay faamiligaygu i ogaadaan. So maxaan sameynayay berigaas soomaaliga baan bartay, soomaaliga sida loo qoraan bartay. So warqad baan qori jiray, warqadii markii aan qoray ayaan salada ku sii ridan jiray. Dukaan yaro dabakaaya ah baan ugu dhiibi jiray gabdhaha dabakaayada iibinaya. Dabakaayada waxaa la dhahaa dukaanka oo sokorta iyo shaaha iyo duuda lagu iibiyo meel yaro maqaaxiya. Dukaankii ayaan gabdhihi joogay ugu dhiibi jiray. Inankii dabakaayada inan kale oo dahabshiir u shaqeyn jiray ayaa u sii gudbin jiray. So bal hadda inta dhib loo maray arag, wiilka ayaa wuxuu samayn jiray, aniga ayaa salada kusii qaadi jiray. Habeenkii baan qori jiray, qori jiray, qori jiray. Subaxii baan salada kusii ridan jiray, dabakaayada u geyn jiray, dabakaayadana waxaa kasii qaadi jiray wiil kale. Saas buu wiilka ku heli jiray, saas baan isagana warqadihiisa u heli jiray. Runtii waan xiisayn jiray boqolkiiba boqol inaan warqadihiisa helo. Waan xiisayn jiray in aan markii aan dukaanka kusoo socon aan adeega soo doonayo dabakaayada, ilaa dabakaayada ilaa ee guriga taksi yar baa loo raaci jiray, calashan bas yar. Baska xataa ma sugi jirin, waa soo rooli jiray. Gurgoor aan imaaday baska meesha wallahi ma ogaan jiray ma dabakaayada taagan baa sarki jiray, because of inuu warqad iisoo qoray. Warqad uu iisoo qoraa, warqada saas bay u dheer tahay, saddex beige oo warqadaan isu qori jirnay. Saasaa ugu sheekaysanaynay ayaa maalin maalmaha ka mida. Runtii waxaa dhacday wax xun, calashan aniga calashan ii xumayd, labadeedabana xumayd ayaa dhacday. Arrinkaas oo ah runtii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, waxaan soo qaatay warqad qurux badan oo runtii aanan weli furin, oo iisoo qoray inankeen wada sheekaysanaynay. Gurigii baan imi, gurigii markaan imi baan siladii oo buuxda baa waxaan dhigay. Markaa runtii hooyada iyo aabahay lamaan joogin, walaalkay baan gurigiisa joogay, allah naxariista walaalkaadi waa dhintay. Gurigiisan joogay, saladii baan meel dhigay oo khudaartii wixii oo cuntada ku jirto. Salada haddaa taqaana waa salada lagu soo adeegto ee suuqa lagu aado. I don't know afar xamarka wax kale lagu dhaaban ma, laakiin saladaan waa qaana. Waxaan sameeyey alaabadan meeshii kaga tegay, suuliga baan degdeg u galay. Casar baa la tukanay, waxaa la tukanay duhur. Waxaan isiri alaabada horta ha gurine soo weysayso. Waxaan isiri salada usoo noqo suuliga, kale soo weysayso kadib ka soo noqo suuliguna guriga u keera go'naa. Intii aan suuliga ku maqnaa ee weysasanayay ayaa gabadh walaalkay qabay, allahu naxariista, markaas ayaa saladii waxay kasoo saartay. Saladii baa warqadii ba kasoo saartay, warqadii aan inanka suqoqoay. It was almost 1 year baan markaa sheekaysanayn inanka. Gabadhii caayada ii ahayd, dumaashada ii ahayd ee walaalkay qabay, waxay samaysay warqadii bay aragtay. Dabcan warqadii markay aragtay bay soo saartay, way furtay, way akhriday, way fahantay. Dabadii allah waxaristay walaalkay bay faraha ka saartay. Anigana waan soo laabtay, suuligan aaday waan kasoo laabtay. Marka soo laabtay already ishaan ku dhuftay, saladii ma taallo, alaabada baa laga guray, warqadina kuma jirto. Gabadhii aan la hadlay waxaan ku dhahay warqadeydii ma aragtay, walaalkaa waxay weydiisay. Iyo waysan qarinin, mana sawir wareegin, waxay tiri walaalkaa baa hayay warqadii. Runtii waan nahay, waan murugooday, waan ciishooday, waxyaaba cabsi badan baa i gashay, waan iska aamuseena. Subixii dambe aad dhigayso waa qadadii inantii shaqaalay. Markaa runtii intaa kadib maalintii qadadii baan la sameeyey, qadadii baan wixii la waday. Subixii kale, subixii markuu baryey waxaa laygu yiri gabadhii haye qada ma doonaysid, waxna ma doonaysid guriga fadhiiso. Waan yaabay ana waan ogahay, waxaan dhahay wiilkii ayaa warqadii baa la arkay. So that's why baa lagu saa lagu yeelayaa.
waaska aanusay in maxamed dooni karo warqad ma qori karo waxa ma sameyn karo in gurgiba maxajabad ku noqday waxa lay guri xadhaafin meelna aadin jeel camal uu noqday maalintii dambay ayaan in waxa sameeyay aan waxa soo runtii waxa dhalatay ciid ciid bay ahayd lacag xaq ciid ba gabdha la siinayay lacag ba you know like dhaqso ugu soo tashaan lacagtii xataa xaq ciid kaani waa layga qadiyay waa la yiri xalashan de punishment waa lagu samax leeyay gabadha hayde xalashan naga fadhi meeshaadu kale ciidii dadkii markaa biisi buu noqonayaa dadkii meeshii waxba wadwadayaa aniga waxaan sameeyey waxaan warqad baan qoray warqadii waxaan ku wiilkii inaan wada kulano oo face to face u kulano ayaan rabnaa because waxaan rabaa inaan u sheego arrinka halku marayo warqad baan u qoray waxaan ku walaalo waan ka xumahay waa layn ogaaday ma og waxaan sameeyo marka warqadan calashan waa tii igu dambeysay baan u malaynayaa maadaama warqadiini la arkay ma rabi inaan warqado kale isu soo qorno waxaan rabaa uun bis in aan face to face isu aragno warqadii baan qoray warqadii waa loo gudbiyey wuu arkay ballan baanu dhiganay ballan markaanu dhiganay guri baan ku kulanay guri markaanu ku kulanay oo aniguna aan baxsaday calashan aan kuwari gabdhay waxbaan soo booqanaya ayaan guri ku kulanay gurigii markaan ku kulanay runtii waxaan go-aansanay in aanu israacno oo baxsano oo isla baxsano oo ilaahay muqdisho isla aadno ayaanu runtii ku go-aansanay go-aankii markaan sida ku go-aansanay gurigii baan imaaday gurigii markaan imaaday anigoo faraxsan oo walwalsan oo haddana baqayo ilaahay amarkiisa waxaan u imaaday walaalkay oo daaradda fadhiya geyrka fadhiya geyrkaaanaxay wuxuu igu yiri xagad ka timi waxaan soo booqanayay saaxiibada waa tuma waasa gabar saaxiibada weeyaan baan ku ihi mataqaanid walaalkay allahu naxariista wuxuu sameeyey gurigubu calashan jiingadiisa ama gurigiisa hurdada buu ii soo xirtay wuxuu ila dhacay shaabuug wuxuu ila dhacay suunkiisa surku iska ka istaagay runtii markaan soo xasusto waan murugdilacaa waana ka xumaadaa runtii haddadaas xataa walaal allahu naxariisto maanta uu iga hooseeya laakiin adigu waxaan ku odhay maan islahayn maalinta wad noolaanaysa wadankii odhan dhiig baa isqariyay because of shabugu ila dhacayay feedku ila dhacayay laadku ila dhacayay cunuhu qabanayay adigu waxaan ku ihi wuxuu iiga tegay mayd waxaan ahayn calaashaan mayd waxaan ahayn iyo ma uusan tegin dad baa fahmi waaya dhuto shaabuga maxaa la dhahaa shaabuga waxaa la dhahaa baaleeroo sidaas u sameysan oo dheeroo ul camala oo laakiin cinjir laga sameeyey cinjir ahaan shaabuga idinka waa fahmisiin adi kalena dadka weydiiya mayd ahaan camal qof calashaan mayd ah oo aan dhiman doono si aan ahayn ba layga tegey allahu naxariisto waxaan sameeyey waa laysoo jiiday sida baktiga camal waxaa la ii keenay qolkii aanu seexnaynay meeshii waan kusii dhiig baxay sanka baa dhiigiga yimi indhaha baa iga yimi afka baa iga yimi meel kastoo dhiigiga yimi markaas haddana calashan ma baxsan karo meel ma aadi karo waxma aadi karo waxaa la igu bilamiyey wiil la yiraro krishboy maasha allah walaalkii baabuur badan baanu lahayn familigeyga waan iska dhaqanahay so wiil yar haddayba albaabka gabadhaas nicimaha istaagto laba u kala jir baa la yiri baastoolad baxata la siiyey waxaa la yiri baastoolad hayso ku dhufo haaba ka yelyelin marka ma bixi karan meeshaydi waan iska fadhiyaa waan calashan dee bestay waxaan isleeyay calashan nin iyo waxaas maba haweysanaya hadda waxaan isleeyahay un calashan adiguna iska bugso wejiga ibararay meel kasta ibarartay meel kasta i xanuntay marka walaalkai allah naxariistee markuu sida aniga ii dilay meyd ahaan iiga tegay ninkii aan wada sheekeysananay wiilkaan wada sheekeysananay wuxuu ku jiray wuxuu deganaa meel yaroo ka baxsan magaalada oo wuxuu ahaa wiilku waaniisa sheeka dhaafee wiilku wuxuu ka shaqeyn jiray geerashle geerash buu ka shaqeyn jiray calashan kuwa baabuurta sameeyo ahaa oo baabuurta wax ka sameeyo so markaa jiingad ama maxaa la dhahaa guri yar oo ka durugsan meesha aanu deganaanagu ayuu deganaa inankii oo iska hurda ayuu u tegay walaalkay allahu naxariisto albaabka ku garaacay gogogogo jiingadii walaalkay baastoolad cabaysan buu qaatay wiilkii buu soo ku qabtay baastoolada halkaas ku ka qabtay wuxuu yiri wariyaa dhegeyso annagoo cidna soo cid
ma doonno cidina soo doonatana maxaa la yidhaahdaa taas unbaanu kala hadalnaa haddaan mar dambe gabadheeda kugu arkana bakti waxaan ahayn kaaga tegimaayo baastriyo cashan wuucay wax kastagu sameeyey nima baa soo yaacay geerishka warhayaa ninkii oo macawisti calashan wiilka markii albaabka la garaacay wuxuu siri maxaa albaabka la garaacaya macawisti yarbusaa isugu soo duuduuba wiilku naxay of course dalkiisii ma joogo waa qariib ama dee dalkiisii markaan leeyahay calashan dee muqdisho isugu ka yimso waalkii wuu yimi gurigii ninkina uu saaga jubleeyey bes mar dambe ayaan waxaan hadal ku maqlay wiilkii maxaa la yidhaahdaa dhibaatada ku dhacday la iisoo sheegay waxaa iisoo sheegay inan kale oo yaroo krishbay ah krishbaygii lagu baleymeyona krishbay kala ayaa loosoo sheegay inankii dahabshiir ka shaqeynaya usoo sheegay yidhi saas baa inankii lagu sameeyey sidii ayaan inankii isku weynay il dambay ismana saarin warqad dambay kamaansan arkin inankii juqe jaqtoona sababta aan u sheegayo arrinkan u sheegaya waxay tahay aan idinla qaybsanaya waxay tahay gabdhaha guurka ku haminaayo wiilasha guurka ku haminaayo waxaa ogaataa qofka haddii adigu ka hesho qabiil ama dad qolyo kale dhinaca lagu dhigi maayo qolo ala qoladaa doonto guurso jacaylku malahan madow iyo cadaan iyo kalar malahan jacaylku qofkaad ka hesho waad guursan kartaa hadeed saaxiibadaad weydisa tirado walaal hebel ka waran hebel baa ishukaansade amaana heblayaan shukaansada ka waran uu saaxiibka ku dhaho bisinka taas way fool xun tahay dee adiga saaxiibka ma guursanaye adaa guursanaya so adigu hadaa ka hesho qof shaqsiya guurso laakiin gabdhahana waxaan ugu darayaa oo runtii boqolka boqol oo wadnahayga ka timi walaashii oo idinka weyn ah anigoo ah walaashii idinka weyn waxaan gabdhaha ugu darayaa boqolkiiba boqol waxaa iska ilaalisiin nimanka aan idinku raacin barse meela tigiina iyo calashaan whole baggageka deemaa la dhahaa qofka dhan laakiin idinku raacaya inaad jirkiina ka sheekeynahay jirkaaga suu qurux badan yahay laakiin aan ka sheekeynanin qualitygaaga iyo qofkaa tahay qofkaas ninkaasi I don't think so inuu ninkuu noqon doono in the future-ka because markaad laba dhasho ama saddex dhasho ama hal dhasho ama laba kiilo kugu korodho ayuu wuxuu kuonaya waa isbedeshay waa jirkaagaba isbedelay ma ku rabi so ka fikir oo guurso oo la dhaqan nin oo ku rabo adiga ku interest garanaya qofka aataa iyo sinjiyadaada iyo wanaagaaga iyo familkaaga interest garanaya laakiin qof ku dhahaya isyaro tags forori xagan ujeeso ma buuran tahay bari weyn ma qabtaa dabo weyn ma qabtaa gadaal weyn ma qabtaa naas waaweyn ma qabtaa qofkaasoo kaley waa qof aan kaa lahayn mustaqbal iyo future just jirkaaga un qanciyay rabitaankaaga rabitaankiisa un ka hadlaayo jirkaaga un qanciyay marka insha allah kole siyaabo fara badan baa jirto oo lagu garan doono qofkaas insha allah waxaan rajeynayaa in aad sheekadaydaas ay sheeko idinkana idinku dhow aad haysatiin oo aada noo sheegi doontiin maroon waa mahadsantiin boqolkiiba boqol waxaa idinka codsanayaa haddii aad ka heshay maxaa sheekadan maxaa la dhahaa suulka tam ab samey subscribe nasar youtube channelkayga waxaad kaloo sameysaa notificationka buttonka taabo si aad mar wal aan usoo dhigo cajalba aad u daawato hadduu ilaah awoodale ka dhigo insha allah biidnillah waa mahadsantihiin taageerayaashiina boqolkiiba boqol aada u mahadsantihiin hadalada sarbeebta si yar ma ugu sheegta masuba salaaxda sunna ma walaaqda sariirtana ma gudataa waajibkii ku saarnaa hadalada sar